asalaamu calaykum waan ku salaamay daawada meel walba aad joogtid ku soo dhawow barnaamijkeenii taxanaha dhanka sirdoonka sheekada basaasadii reer masar ee hiibe saalim waxaa qalinka u qaatay oo tarjumaya saaxiibkay cabdiraxmaan xasan anteeno qaybtii hore waxay inoo joogtay waxyaabihii ay jaajuusada yahuudiyadda ahayd ee uga sheekaysa hiibe inay ka mid ahaayeen in yahuudda caalamka meel walba lagu takooro balse ay yihiin dad wanaagsan nabadda jecel una dagaalama badbaadinta mustaqbalkooda iyo mustaqbalka jiilka ka dambeeya si ay nabad iyo baraaro ugu noolaadaan markaana waxaan eegaynaa askaraynti hiibe iyo dagaalkii oktoobar waxaa dhacay dagaalkii u dhexeeya masar siiriya iyo jordan oo isku dhinac ah iyo israa'iil kaasi oo khasaare badan geystay markii uu dhammaaday dagaalkaasi sannadkii 1967 una dhexeeya masar siiriya iyo jordan oo isku dhinac ah iyo israa'iil oo dhinac kale ahayd wuxuu dagaalkaasi u ahaa mid si foolxun loogu jibiyo dalalkii carbeed ee yahuudda la dagaalamayay dagaalkan oo qarxay bishii juulaay sannadkii 1967 ayaa keliya socday 6 maalmood balse waxa uu sabab u noqday khasaare baaxad leh oo soo gaaray dowladihii carbeed waxaana yahuudda gacanta ay ku dhigeen jasiirad oo ekaha siinaay daanta galbeed iyo jowlaan waana dagaalkii saddexaad ee carabta iyo israa'iil dhex maro dagaalkani wuxuu sabab u noqday dhimashada tiro badan oo u dhexaysa 15,000 ilaa 25,000 oo qof kuwaas oo ay ka dhinteen dowladihii carbeed halka israa'iil ay ka dhinteen in ku dhow 1,000 ruux waxaana intaasi sii dheeraa burburinta 80%kiiba goobihii lagu dagaalamay ee dhulka carbeed ka tirsanaa halka yahuudda la sheegay in laga burburiyo 5,000kiiba sidoo kalena tirada dhaawaca iyo dadkii dagaalamay ee waxyeelada ka soo gaartay waxaa in badan badneyd dalalkii carabta guud ahaan dagaalkaasi oo socday muddo 6 maalmood ayaa waxuu ku soo dhammaaday guuldarro baaxad weyn oo soo gaartay dalalkii carbeed ee dagaalka kula jiray israa'iil kuwaasi oo kale ahaa masar siiriya iyo jordan waxaa sidoo kale ay garab ay ka helayeen carabtii kale halka yahuudda oo guul gaartayna ilaa maanta ay u dabaaldegaan dagaalkaas ay ka gaareen guusha iyaga oo garab ka helaya maraykanka iyo waddamo badan oo qaaradda yurub ah carabta oo dagaalkaasi lagu jibiyey dhul baaxad weyna looga qabsaday ayaa dib u gurasho samaysay waxaana qorsho uu ahaa inay isla xisaabtan dhankooda u yimaado si loo ogaado halka ay sarta ka quruunsan tahay iyo waxa sababay in israa'iil ay ku hor kufaan weliba si foolxun muddo koobanna lagu jibiyo kadib guushii weyneed ee israa'iil dadka qaar waxaa laga dhaadhiciyey in yahuudda ay yihiin quwad aan la loodin karin cid haweysan kartaana aysan jirin iyada oo tusaale loo soo qaatay dowladihii carbeed sida ay keligeed ay u maquunisay oo ay cagta u marisay dagaalkii muuqday ee militariga markii uu joogsaday waxaa bilowday dagaalkii sirdoonka iyo jawaasiista iyadoo dalalkii carbeed taatikadoodii ay beddeleen gaar ahaanna masar oo looga qabsaday kanaalkii suweys iyo sidoo kale jasiiradda siinaay wuxuu qorshahoodu u ahaa in marka hore yahuudda ay kaga adkaata dagaalka sirdoonka waxaana masar iyo israa'iil dhex maree dagaal caqli iyo ciyaar maskaxeed badan isku adeegsadeen kaasi oo halkaani aan looga hadli karin badankii laakiin waxaan soo qaadan doonaa mid ka mid a dagaaladii dhanka sirdoonka waxaan filayaa inaan hore idinkuula wadaagay macluumaad ku saabsanaa warbixin ay guulay ka gaareen sirdoonkii masar gaar ahaanna howlgalla yahuudda dhankeeda ay ka fuliyeen hiibe cabdiraxmaan saalim oo maanka ku haysa awoodda israa'iil iyo guusha ay ka gaartay dalalkii carabta ayaa waxaa ka dhaadhacsaneyd in israa'iil ay tahay dowlad quwad weyn kaasi oo ay suurtagalaysan ahayn in loo babacdhigi karayo markii ay magaalada baariis ay tagtay sidoo kalena ay isbarteen jaajuusadii dhalashada boolandiis ka haysatay balse asalkeeda yahuudda u ahaa ayaa waxaa laga sii dhaadhiciyey wax kasta oo khuraafaad ama been abuur ah sida in ciidanka yahuudda ee siinaay haysataa aysan suurtagal ahayn in cid ay kala wareegto gaar ahaana carabta oo loo sheegay in ay yihiin dad caajis badan fashilkana caada uu u yahay dhinaca kalena hiibe cabdiraxmaan saalim markii ay tagtay magaalada baariis oo waxbarashadeedii ay dhexda u gashay waxay heshay xorriyad aysan horey aysan u helin mana jirin cid la xisaabtamaysa sidoo kale ma jirin cid ka warqabtay sidaasi aaweed xor ayay waqtigaasi u ahayd inay samayso wax kasta oo maskaxdeeda ku soo dhaca gabadhii yahuudiyadda ahayd markasta waxay hiibe saalim ay uga sheekeyn jirtay nolosha israa'iil iyo sida ay u yihiin dad wanaagsan balse markii dagaal ay sheekada tagtay aysan jirin cid ka awood badan waxaa kaloo laga dhaadhiciyey in yahuudda ay taageero dhinac walba ay ka helayaan maraykanka oo jabkii soo gaaraa yahuudda uu la mid yahay jab maraykan soo gaaray maalmaha maalin ka mida ayaa gabadhii yahuudiyadda ahayd waxay hiibe cabdiraxmaan ku ballamisay gurigii ay ka deganeed magaalada baariis si ay booqasho ahaan ay ugu timaado waqti wacan ay u wada qaataan codsigaasina hiibe cabdiraxmaan waxuu ahaa mid ay ka aqbashay
hiba saali markii ay tagtay gurigii gabadha yahuudiyada ahayd ayaa waxa loo shiday oo la daawadsiiyay film ka hadlaya muuqaalka bulshada yahuudda ee Israa'iil ku noolayd kaasi oo lagu soo koobay habka ay yahuudda u nool yihiin wuxuu ahaa muuqaal si weyn ay ula dhacday hiba Cabdiraxmaan iyada oo aragtay nolosha cajiibka ay ku nool yihiin kaasi oo lagu soo koobay cajalad yar gabadhii yahuudiyada ahayd ayaa guda gashay inay hiba Cabdiraxmaan ay ka dhaadhiciso inaanay iyagu aysan ahayn sida warbaahinta carbeed ee xaalka ay u dhigto oo wuxuushta lagu tilmaamana ay ka fog yihiin taasi beddelkeedana ay yihiin dad ilbax ah oo si dimuqraadi ah u nool oo haddii ay carabi nabad qaadato aysan yahuudda wax dhiba aysan ku qabin soona dhaweyn doonaan Hiba Cabdiraxmaan Saalim waxay ahayd gabar sida aan sheegnayba dagaalada iyo waxyaabaha la midka aad u naceb sidaasi aweed markii loo bayaaniyay nolosha yahuudda ayay dhankeedii bilaawday inay ka hadasho sida ay u nacebtahay dagaalada soo jireenka ah nabadana ay u jeceshahay sidaasi aweed aad ayay uga heshay qaabka yahuudda u nool yihiin iyada oo sheegtay inay jeclaan lahayd inay dadkeeda sidaas oo kale u noolaadaan Gabadhii yahuudiyada ahayd ee haysatay dhalashada Poland balse ahayd basaasad ka tirsan sirdoonka Muusaad iyo Hiba Cabdiraxmaan kulankoodii joogta ayuu noqday waxaana maalin walba looga sheekeyn jiray casharro ku saabsan nolosha yahuudda iyo qaabka ay jecel yihiin inay u noolaadaan waxaana Hiba casharradaasi ay kala baxday dhowr arrimood oo kala ah kow in Israa'iil ay tahay dowlad quwad leh oo xoog badan oo dowladaha carbeed aysan marnaba u babacdhigi karaynin labo in Maraykanka marnaba uusan ogolaan doonin guuldarro soo gaarta yahuudda sidaasi aweedna iska iloobaan dhulka laga haysto saddex in carabta ay ka hadlaan wax aysan aqoon aysan u lahayn yahuuddana siday u maleeyaan aysan marnaba ahayn balse wax badan ay ka duwan yihiin afar habmaamulka carabta ee aan dimuqraadiga ahayn inuu yahay dhalanteed wax badanna uu ka fiican yahay habka maamulka yahuudda iyo arrinta ugu dambeysa ee shanaad oo ah in carabta ay yihiin nabadiid sidoo kalena gobolka iyaga dagaalada iyo colaadda ay ka wadaan oo haddii aysan dhibaatadaasi joogtada iyo dagaalada aysan sii wadi lahayn ay si nabadgelyo ah deegaankooda ay ugu noolaan lahaayeen Hiba Cabdiraxmaan marnaba laguma soo jiidan jacayl iyo lacagtoona waxaa lagu sameeyay maskax sifeyn iyada oo caqliga toos loogala wareegay waxaana laga dhaadhiciyay in carabta ay yihiin cadow loona baahan yahay in la iska qabto si gobolka bariga dhexe uu noqdo meel nabdoon jawaasiista marka la askareynayo badankood waxaa lagu soo jiitaa lacag iyo jacayl oo haddii ay rag yihiin gabdho aad u qurux badan ayaa lagu soo xiregeliyaa halka dumarkana ay niman taajiriina lagu soo xiregeliyo lacag aad u fara badanna la siiyo balse hiba labadaasi arrimood ma aysan ahayn midkood tii lagu soo xirageliyay oo waxa lagu sameeyay dhalan rogad maskaxeed iyo caqli sifeyn ilaa heer la gaarsiiyay inay naceeb u qaado dadkeedii hiba jaamacadda ay wax ka barato waxaa ku jira mid ka mid a macalimiinta jaamacaddaasi wax ka dhiga oo brofesor ah balse asalkiisa yahuud ah waxaana ay jaajuusadii uga warantay Hiba Cabdiraxmaan iyo afkaarta ay aaminsan tahay brofesorkaasi iyo gabadhii yahuudiyadda shaqadooda waxay ahayd sidii Hiba ay u askareyn lahaayeen maadaama isaga uu ahaa sirdoon qarsoon islamarkaana danahooda ugu adeegi lahaa iyaga oo ay uga sheekeeyeen in haddii ay doonayso inay si nabadgelya gobolka loogu noolaado marka hore yahuudda ay ka guuleystaan carabta waayo haddii yahuudda ay guuleystaan waxay deegaanka ay ka dhigi doonaa mid nabad ah si dimuqraadi ah loogu noolaado oo xor lagu helo sidoo kalena aysan jiri doonin xarig celin karaya yahuudda sidaas ayaa laga sii dhaadhiciyay Hiba wuxuu waqtiga isguraba markii in muddo ay ka soo wareegatay maskaxdii Hiba Saalimna si fiican loo dhaqay ayay maalintii dambe u sheegeen haddii ay ka caawiso siday ugu guuleysan lahaayeen dagaalkaasi ay kula jiraan carabta ay ka badbaadin doonaan halis kasta oo soo wajahda sidoo kalena ay ku noolaan doonto nolol xor ah oo aan la xisaabtan lahayn Hiba Cabdiraxmaan uu arkayse carabta inay yihiin fidna wadayaal loo baahan yahay in ummadda laga qabto maadaama maskaxdeedii la dhala rogay ayaa waxay si bilaa shuruud ay u aqbashay dalabkii Muusaad balse su'aashu waxay tahay Hiba wili waa ardayad waxbarata sidoo kalena kama tirsana dowladda Masar marka sidee ayay Muusaad uga caawin kartaa dagaalkii ay kula jirtay carabta Hiba Cabdiraxmaan waxay bilowday inay ka fikirto arintaasi oo ay u heli lahayd dalool ay ka gasho dowladda Masar si ay u caawiso Muusaadka Yahuudda waxaana qorshihii uu noqday in ay shaqo ka raasato safaaradda Masar ee ku leedahay magaalada Paris waxay in muddaba iskaga daba wareeg ay ku jirtaba kaas oo ay ku doonaysa shaqaale ka tirsan safaaradda Masar ee magaalada Paris oo Yahuuddana ay ka caawinaysa raadinta booskaasi waxay ugu dambeyn ay ku hungowday dalabkeedii iyada oo loo diiday wax shaqo ah oo safaaradda la xiriira xitaa waxaa laga diiday dalab ee qunsuliyadda Masar ee ku leedahay dalka Faransiiska ay shaqo ay kaga hesho
هيبا مركي يكوهن قودة قرشي هيدي أي وحي ديب اغو لاباتي مسوليين تيس ردون كموساد يضو اوشيك تيين اي لاعده يقابكي اي كوعاوين لهايد سيدا سي اوغن اللو باهاني هاي قرشي هارين تاسي اللو هرقلين لها هيئة موساد مسؤولين تي كاتر سنة وحا هباي وديبين ورقاد يقالين وحان اي اوشيغين اني كوقرة تمغ عيدة دمان شخصيات كا اي تقانو هل كاس او اي مدمد اوغو وضا قرة تي إلا لغا سوغارة مغعا فاروق عبد الحميد الفقي فاروق واويل كي هوري آن اذن كوغو شيغني اي هبا جعيل كوينا او قبي كاس او كوالنا مرار بدن انو او صو بندق تا جعيل كيدا بلسا اوغو دنبين تي كوهن قوبي حتا ان جعيل كي ساو هلو فاروق او اها ارده دكتا جامعادا اساق او برانجري كليادا انجي نيريادا ايا مركي او دمي كليادا سي اسكو داري عيدن كحيوك دالك مصر اساق او نقضة سرقال انجي نيرا او كتر سنا سراكيش عيدن كدفاع عيركا او كتر سنا عيدا مادا عيركا دالك مصر وحان او لسعود حق والباو عيدا مادا مصر كسابسن غارا حانا قوبها اي كور ركيبانيهين رادير كدفاع عيركا اي كهور تغدو قيمها هودا ciidan ka difaaca ciirka ee dalka Masar ayaa gantaalada difaaca hawada oo liidka diyaaradaha ka soo iibsaday Ruushka iyagoo ku xiray goobo muhiim ah si ay uga hortagaan duqeymaha Yahuuda waxaana Yahuuda ay ku wareersanayeen goobta gantaaladaas ay ku xiran yihiin iyagoona aad u daneeynaya sidii ay ku ogaan lahaayeen macluumaadkaasi kadib markii dib loogu noqday warqadii ay qortay Hiba Cabdiraxmaan waxa dhamaan la eegay macluumaadka ku aadan shakhsiyaadka ay taqaano waxa la soo ogaaday mid kasta iyo shaqada uu qabto waxaana ugu dambeyn la helay Faaruq Cabdiraxmiid iyo waxa uu qabto iyadoo la ogaaday inuu yahay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Masar waxa sidoo kale uu sheegtay sidii uu jiclaan jiray diyaarna ay u ahay darteed وحان الويدية معلومات كو سابسن فاروق عبد الحميد يدو او سراكيشي سردون كو شاكت سيدي يدو او جعلان جيري ديارنا او اوها اندرتيد وحو الباو او سمييو مركان هيبا وحاي سمين دون تاكاك تاكالي يهود ايا ارين تاسي وحي واركيين فرصد دهبيا وحان او شاكين هيبا عبد الرحمن سالم اني سيدك دقا ولي حرير تسرقال كاسي اينا سونو ليس حرير كي دي هوري اسلا مركانا اي جعيل كي لودو سي اي اقودن بيني اسكرت اغام من نقطة ونهيش معلومات كان لغا دونا يا اوردن كو اسو يهود سيوين او انفع دونا هيبا عبد الرحمن سالم وحي اوغا سيدي او جعلا فاروق وحانا ادارين تيني فرصد وين او تهي سيدي اي اوهلي لها دمان حوكتا او هايو اسلامار كانا يوغو قد بن لها سردون كموساد او اي كو عاوين لها دقال كا يهود اي كلا جيران عربتا او اي او اركتاي داد فلاغا الو نبا هنياه ان وحلقا قابتو ارينتا داد بدن اي سويدين كران وحي تا سيدي اي كود عدا ان مركلية مسكح دا لغرقو هيبا سالم شاي كدانين وامد حقيقة او واقع هيبا سالمنا لغو مسو حريق لانسيدان اذين شيقنا العق يجعيل تونا كليا وحا لغو سمي يندرين كيدي او دان للاوريغ سيدو كلانا مسكح دي دي لسيفي وحان يهود او صوتا قشي وحي ربين اني كدا دعيين هيبا سالم وحا لغا يابا اني لياب اي كوغن نقطة سيدي ايا قف مسكح دي سالوغا سيفين كرا دل كيسا وسؤال مهيم بالسا وحا لها يا دعدوين كلا اسكدا يا هل قف ان لا اوود ان امدن لدل الرغو سيدا لدوانان لغا ياشو وحانا تصال الله سوقا دا كرا يا شعب كامرايكنكا حلقي او سعود دقال كي لباد يا دونكا او وحا لغا شيكي ان جرمل كو يهي عدو قودا كواد هل كروش كان او يهي ساحيب كودا بالسا مركي دقال كي او دما دي كدب غلاف كينا او سوكا لدحقال مرايكنكا يميدو يسو fiyad kaasi uu hoggaaminayo ruushka waxa shacabka mareykanka markala looga sheekeyay in cadawgooda koowaad uu yahay ruushka halka jarmalkana uu yahay saaxiibkood filosof hore oo faransiis ah ayaa wuxuu u yiri ku cilcili beenta ilaa ay run ay ka noqoto isla taatikadaas ayaana loo adeegsaday Hiba Salim iyadoo si joogto ah looga sheekeyn jiray wanaaga yahuuda si joogto ahna looga badhaadhicin jiray carabtii ay ka dhalatay oo loo suurad xumeynayay arintaasina waxay sabab u noqotay in yahuuda ay garab ay u noqoto kana caawiso dagaalkii ay kula jireen carabta sidaas ayayna Hiba Salim ay ku noqotay jaajuusad u adeegta danaha yahuuda iyadoo qiyaantay dadkii ay ka dhalatay dadkeediiba hawsha koobaad ee hibo loo xisaaray waxay ahayd soo xiragelinta iyo askareenta Faaruq Cabdiraxmiid Al-Fiqi si macluumaadka iyo sirta u haya looga helo halka ay noo joogto qaybta xigta ee macluumaadka ku saabsan Hiba Cabdiraxmaan Saalim askareenta Faaruq Cabdiraxmiid iyo macluumaadka kale ayaan qaybaha kale ku ogaan doonaa waxa sheekadaani tarjumay Cabdiraxmaan Xasan Anteeno anigoo Maxamed Ciise Mar Cadde ayaa kula socodsiinaya qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doona nabadgelyo